السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابك حرين AK Production وعدين سلامي وسحبكن AK اسكسو نقشو عن ما انتو عن صوت دوبي فلوغي اذي ادو بدن او مقدشة كسابسا برنامج كاوز سويسينا ماشان او جدا وصوب وعن كيال ان دبق سلامة بانك سيد او جدا ان دبقا او مردو لهاجي ان اذي ادو قروح بدن مراهيد دوضا اكل جيس مفانتين مركا ان موقالدا adi weedu badan ayaan hayaa aan soo wada insha Allah dabqaan qayb ayuu ka yahay sida u jeedeen waa dabq aad iyo aad qurux badan marka insha Allah vlogga wuxuu ku saabsan yahay dabqaan insha Allah kuwa kale oo aad iyo aad u badan waxaan soo diyaariyay sida u jeedeen ma insha Allah sida loo dhiso u jeedeen saaxiibyal wadanka waa dhismaa sida u jeedeen sida ila kor waa geey kamerada u jeeda marka saaxiibey waa ma insha Allah calay kula hal salaam bank dabqaan macna adigu muhiimadda wadanka yaan dhaqaalaha hormuud ayaa u badan faantay dabqeeda waaweyn hormuud aad isna isma faantay marka asxaabta in farogeyna ayaa halkaan nooga bilaaban doon wadada uu ku yaal ayaan rabaa inaan muuqaal idan kaga soo duubo insha Allah marka asxaabteedana hadaan wareysanay ayagana waxay ka hadlayaan quruxda wadanka ayay ka hadlayaan oo wadanka ay amaanayaan faantay dadka wadanka dibadiis joogo inay ku soo xirmaan channelka ayay rabaan marka ayagana aan warkooda fiirino vlogana markaas kadib ayuu noo bilaabanayaa saaxiibyaal qeyr ee idin rajaynayaa la socdo muuqaal ay marka dabaqada waa soo tirnay waa banaan ale waa socdaa le waxa dabaq lay hormaana waa socdaa dabaq le waa socdaa barnaamijkan waxa kale barnaamijkan kale ila waa kalgacsan da wallahi asxaabtu waxaan ila magt magaca hadii aad barnaamijkan joogan ya furada kan u jira dhisme furada kan imaadaniyo labaatan fiidiyo aad diyaarinay labaatan fiidiyo ka badan baa daa ka heshana ya noo soo gara abaasha ma aan tan dabaq tirnayna waa tirnaa dabaq tirnaa aad u daal gacanta ay daashaba waxa ma joogan saan macna ila baarta 20 waa imaadaniyo ka waxartu waa helaysiina ya maashi ya la xasinno dabaqeysu waa inaan istirno anaanay balan qaado dinkiina soo dhisiya aroos ya la ma dadku dhigi joogo waxa la nahay dadku waxa la nahay soo yaa wadankiina maada wadankiin safiisa soo fiican yaa wada salaam waxa nima taro wadankiin saa si xanaa dara ya ana saa ay ku taala dhigi la ma halada isbilan halada tantay ee soo aragteen ha la socda mor bar saaray okay asxaabey waxa waye hadda sida u jeedaan halkaan ayuu ka bilaabanayaa vlogga wadadan waxa waye wadada hormarta hotel saxafi ee magaalada muqdisho waa wadada yaani ka imaatay dhinaca lambar 4 ee ka imaata meelahan kulli inta ka qanno si fiican ay ugu sharxaa yaani waa wadada si ay dhid hormarta oo hotel saxafi hormarta oo soo baxa halkaas ka gasha waa wadada u jeedaan oo aad iyo aad u qurux badan marka dabaqa aan rabo muuqaalkan halkaas sida u jeedo waa hotel saxafi weeyaan sida u jeedaan hotel saxafi aan ku yaal marka wadadan oo wada aad iyo nadiif oo kala kacsan wadada ugu weyn waayo Muqdisho hadda wadadan wadada Makkal Mukarram ilaa kor gaarisa waa Makkal Mukarram marka aan sida u jeedaan wayna kala kacsan ta asxaabi ma fahanta gadaal waa geey muuqaalka yaani dabaq halkaan ayuu ka muuqdaa sida u jeedaan wakaas kor kaas ka muuqdaa marka in muuqaal waxa idinkaga sameeyay aad iyo aad u qurux badan sida u jeedeen fiyugaan oo u jeedeen si fiican oo aragtaan oo fila oo u jeedeen aad iyo aad u qurux badan yahay maasha Allah dooqadaas kale ayagana apartments weeyaan oo hadal dhisay ayagana hormuud aad isna isma fahanteen marka waxaan dhana u jeedeen wadankan ku qurux badnaaday u jeedeen meeshan waxa ku taala maashiyeen foto ayaa ku taala foto saxafi ayadana marka wadadan asxaabey waa wada aad iyo aad in macnaha nadiif waa marka fiidiyo waxa idin soo isku soo laabanaynaa markii aan ku dhawaano meesha
khayaarta aad iyo aad u maasantiin meesha rabnina imaan oo imaanay sida u jeedaan waa meeshan aad iyo aad ku qurux badan marka saxaabta kulli muqaalka intaan ku igeyay een waxa noo dhiman oo kaliya waxa weyn xogayr oo ku soo wareegayna geesaha dhinaceedada marka saxaabta aad iyo aad u maasantiin daawashadina een kulli falag waa soo aragteen channelka subscribe la saaro aad iyo aad u maasantiin maxsalama